الرحمن الرحيم maanta ay taariikhdu tahay 12ka bisha July 2019 oo maalin khamiisana tahay waxa qabsomay shirkiga golaha wasiirada ee dawladda Puntland oo shir gudoominayay madaxweynaha dawladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani arimo dhowr ah ayaa shirka looga hadlay golaha ayaa warbixin waxa uu ka dhageystay gudida arimaha gudaha iyo amniga oo ah gudaha hoosaad kamida gudahoosaadyadii dhowaan la magacaabay waxay ka warbixiyeen kulamadii ay yeesheen waxyaabihii u qabsomay qorshayaasha ay dejisteen iyo waxyaabaha halbeegoodu u yahay inay qabtaan waxaa laga hadlay xaaladda guud ee amni ee Puntland oo la sheegay golaha looga warbixiyay aad u wanaagsan tahay loona baahan yahay in la sii dardar geliyo la sii horumariyo golaha waxaa sidoo kale uu warbixin ka dhageystay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dawladda Puntland oo ka warbixisay shaacinta imtixaanaadka iyo waliba imtixaanaadku iyo habsocodkoodu inuu guul ku soo dhamaaday dawladdu waxay muhiimad gaar ah siinaysaa in la sii xoojiyo tayeynta waxbarashada Puntland gaar ahaan in hadda aad loo eego oo loo sii tayeeyo maadooyinka sayniska iyo xisaabaadka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada ee Puntland ayaa iyana waxay ka warbixisay diyaar garowgii ugu dambeeyay oo ay ugu jirto soo dhaweynta duulimaadyo caalami ah oo ka bilowda Puntland oo ay ugu horeynayso diyaaradda Ethiopian Airline oo la filayo in ay ka bilowdo dhawaan Puntland duulimaadka 15ka bishan ay ku guda jirno waxa ay wasaaradda ku warbixisay horumarinta ay ku sii sameysay garoomada caalamiga ah ee Puntland gaar ahaan bilicda habmaamuska iyo amniga garoomada oo ay sheegtay in aad ay u sii horumarisay iyadoo sidoo kale qorshuhu yahay in duulimaadyo kale caalami ah la filayo in dhawaan ay Puntland ka bilowdaan oo qorshaha ay ugu jirto golaha wuxuu warbixin ka dhageystay wasaaradda dekedaha ee Puntland oo ka warbixisay qulqulka dadka tahriibaya oo u badan dadka Itoobiyaanka ah ee lugta ku soo gelaya Puntland iyo sidii loo yareyn lahaa qorshayaasha muhiimka ee arrintaasi lagu wajahaya ayaa laga hadlay waxaa golaha sidoo kale uu ka hadlay xaaladda caafimaad ee xoolaha Puntland wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa ka hadashay qorshayaal arrintaasi lagu wajahayo iyo sidii loola socon lahaa xaaladda caafimaad ee xoolaha iyo hilibka ay dadku cunayaan arrintaasna golaha ayaa ka hadlay ugu dambeyntii golaha wasiirada ee dawladda Puntland waxay ka doodeen xeerka maaraynta dhulka magaalooyinka Puntland oo dood dheer kadibna golahu uu xeerkaasi waa uu meel mariyay waxaa soo diyaarisay wasaaradda howlaha guud ee Puntland aad iyo aad